marka halgankii ballaarnaa ama dagaalkii ballaarnaa ee markaa ka dhex dhacay dawladdii maxamed siyaad barriye jabhadii SNM waxaanu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyadii ama ciidankii jabhadii SNM buu ka mid noqday iyaga laftoodu ka jabhan duruufii aadka u adkaa ee haraadka lahaa ee gaajada lahaa ee daalka ah ay runtii u dhabar adeegayeen waxaa maanta xarunta dhaqanka ee hargeysa oo ay ka socoto toddobaadka carwada caalamiga ah ee bandhigga buugaagta hargeysa ka mid ahaa buugaagtii lagu soo bandhigay buug la magac baxay col iyo abaar oo laga qoray mujaahid muuse maxamed xaaji muuse kuna magac dheeraa wadaad oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM buuggan oo uu qoray sayid axmed maxamed dhegey ayaa waxaa si faahfaahsan uga warbixiyey ujeeddada iyo taariikhda uu xambaarsan yahay buuggani yaasiin muxamed faarax buuggani col iyo abaar ayaa si rasmi ah bisha soo socota loogu soo bandhigi doonaa magaalada hargeysa gaar ahaan hotel damal buugga maxamed maxamed muuse maxamed xaaji muuse laga qoray halgamaagaas oo ku magac dheer muuse wadaad buuggan larhkiisa waa buugga ciwaankiisa la yidhahdo ama larhkiisa la yidhahdo col iyo abaar la yidhaahdo buuggan col iyo abaar waxaa laga qoray ninkaani xusnay ee magaciisa ku xusnaya taariikh nololeedkiisa waxaana qoray nin isaguna qurbajooga oo qoraaya oo la yidhahdo sayid maxamed yuusuf dhegey oo bugaag doora qoray ama bugaag tira runtii qoray ayaa ka qoray qoraalkiisa iyo taariikhda runtiis ku soo dubariday laakiin wax xogtii ninkaa mujaahidka ee muuse maxamed xaaji muuse laga qoray maxamed muuse maxamed xaaji muuse wuxuu ahaa ama uu ku dhashay degmada sheekh buu ku dhashay sanadkii 1980-kii waxa uu waxbarashada hoose dhexe uu ku qaatay degmada sheekh oo xaafadahan ay deganaayeen waxa uu deganaa oo faamiligoodu deganaayeen xaafaddii caanka ahayd ee la odhan jiray dariiqada ee ku taallay magaalada sheekh xilligaas ilaa maantana runtii ku taalla oo ah xaafad caana oo ka gaaray magaalada sheekh oo laysta wada yaqaano waxaa reer dariiqada waxa uu ka baxay dugsiga hoose dhexe sheekh buu ka baxay sidoo kale wuxuu ka baxay dugsigiisii sare waxa uu ku qaatay dugsiga soos ee sheekh ee caankaaba runtii ku qaato dad fara badan la yaqaano runtii ay ka baxeen wuxuu la kowsaday 1980-kii ayuu shaqadii qaranka ka baxay uu dhammaystay wuxuu markaa u dhoofay ama u tacbiray markaa wadamadii qurbaha siba wadamada carbeed buu xilligaa tegay ninkan qoraaga ahi uu ka soo guryo noqday 1984-kii ilaa 1983-kii wuxuu ka qayb qaatay qayb ka noqday markaa halgankii ballaarnaa ama dagaalkii ballaarnaa ee markaa ka dhex dhacay dawladdii maxamed siyaad barriye jabhadii SNM waxaanu ka mid noqday dhaqdhaqaaqyadii ama ciidankii jabhadii SNM buu ka mid noqday isagoo marna ciidan ahaan uga tirsanaa mar kalena waaxyadii kala duwanaa ee maamulka ama administrationka sida dhinaca dhaqaalaha oo kale uga shaqeynaya SNM markaa si guud haddaan soo koobo buuggan wuxuu xambaarsan yahay waayihii nololeed ee markaa xilligaa jiray mujtamac ahaan duruufihii markaa nololeed ee dadkaasi ay waajihay caqabadihii kala duwanaa ee aadka u adkaa ee ka dhashay markaa nolosha bulshada saameeyey ka dhashay dagaalka ka dhex dhacay markaa dawladdii maxamed siyaad barriye jabhada ka dhacay siyaabahay dadka u saameeyeen waxa uu si fiican u sharaxay markaa iyaga ka jabhad ahaan ama ninka qoraaga ama ninka laga qoray ee taariikhdan laga qoray iyaga laftoodu ka jabhaan duruufii aadka u adkaa ee haraadka lahaa ee gaajada lahaa ee daalka ah ay runtii u dhabar adeegayeen ayuu si guud runtii u soo bandhigaya marka amuurahaasu si guud marka laga warramaya taariikh qof qura maaha laakiin wuxuu xambaarsan markaa taariikhdii mujtamacii iyo halgankaas iyo dagaalkaas markaa dhacayay iyo siyaabihii kala duwanaa marka uu saameynayay bulshada ama mujtamaca qaybaheeda kala duwan miyi iyo magaalo meeshay doonaan baha deganaadaani marka buugga maanta waxaa lagu soo bandhigayaa xarunta dhaqanka lagu soo bandhigi doonaa buuggan runtii oo laga jeedin doonaa waxaa sidoo kale bandhig rasmiya lagu qaban doonaa 5-ta bishan August oo lagu talagalay in lagu soo bandhigo in hotel dama lagu soo bandhigo haddii allah wada la ogolaado buugga kan colaad iyo col iyo abaar wa maxamed xudayfi telefishinka CBA hargeysa